aan ku bilowno bisinka waalidkana ha loo duceeyo wixii dhintay iyo inta noolba waxaan ku bilaabaynaa maanta laba qodob mid waxa weeye dowlad ama maamul jiray laba iyo soddon sannadood iyo jarjar iyo maamul jiray laba week ayaanu baad isku kumbeer garaynayna qodobka labaad waxa weeye somaliland saddex jabhadood baa ka jira saddex jabhadood ayaa somaliland ka jira saddexdaa jabhadood un baynu kala sheegaynaa ta mamnuuca saddexda jabhadood ee somaliland ka jira waxa weeye waa jabhadda ina muuse biixi ee dadka qafaalata ee saldhiggeedu gabiila yahay taas waa jabhad jabhadda labaadna waa jabhadda habar jeclo ee ceelaf weyn degan midna waa jabhadda gacan libaax saddexdaa jabhadood ayaynu bal hadda yar eegaynaa waxay inoo soo raacday maamul laba iyo soddon sannadood buu jiray maamulka laanta la yidhaahda maamulka la yidhaahda ssc-na wuxuu jiraa saddex wiig baan filayaa ayuu jiraa sagaal cisho markaad ka goyso la wiig iyo bar baa haray ayuu jiray maamulkaas waxaa dhacday maamulkii laba iyo soddonka sannadood jiray ayaa ku mudaharaadaya oo ka mudaharaadaya kii laba iyo soddonka sannadood jiray waa mucjisooyinka dhacay weeye toddoba mucjiso adduunkaabaad taqaaneen waxaad ku darsataan mucjisadan labaad laba wiig maamul jiray oo ka dacwoonaya oo ka bannaan baxaya oo ka barooranaya oo allaahuma salli calaa maxamed midyasita oo waa kaa waxay ka bannaan baxayaan maamul laba wiig jiray waa kow horow maynu maqal waxan oo kale maynu arag haddaba waxaan moodayay waan u haystay in kuwii waxaa ku sameeyey ceebta aan weligeed hadhaynina taariikhda gashay magax xumada sharafdarrada dadnimo xumada maanta dhacday kii waxaa ku sameeyey ee qaawiyey sharaftooda iyo dadnimadoodaba waxaan islahaa dadku way ku dareerayaan muuse mee halkuu maray ayaad maqli doontaa iyo iyaga oo sita oo deldelanaya ama maxkamad saaraya taasaan ka fakarayay dadka soomaaliyeedna uga fadhiyey wixii dareen iyo damiirlihina ay uga fadhiyeen inay dhacdo laakiin maxaa dhacay opposite xagga kale u dhacdayba dadka intii miyir qabtaa inay sidaa sameeyaan bay ahayd ee ina caadi ah ee normalkii dee bili aadanka laakiin waxaynu aragnay iyadoo xagga kale la qabatayba looma fadhiyaan iyo looma joogaan bay qabatay kii ay ugu daadan lahaayeen ee waxaa sharafdarradaa ku sameeyey magaxxumada taariikhda aan weligeed haraynin ee meel walba ku duuban ee xitaa waxaa ka daran aan la didliid garayn karayninba youtube-kii inoogu jirtaa ubadka boqolka generationka malaa soo socda halkaasay ku jiraysaa haddaan internetka ilaahay joojinin inankiisa ayay ugu jiraysaa magaxxumada iyo sharafdarradaas marka waxaan isagii ninkii taa ku sameeyey ayaabay soo barbar istaageenba dhegeysta dadka soomaaliyeedo wax meesha ka dhacay haddeega waxaan ma dhacay wax ciyaara maahay hadda dhegeysta fadhiiso adeer haggaan fadhiista meel loo fadhiistaa baa jira buurtii baan saaranay bahashii baan saaranay haggaan fadhiistaa leeg yacnii dadkii haddaba maanta waxay isbarbar taageen isagii salaadiintii koofiyaddii dhaqankii wadaadadii kuwii heesi jiray wixiiba waxaad maqlaysaa iyagoo le tolaay ha la taageero dowladda muuse biixi iyama waalan markaa imaajin ninkii ay suuqa ku deldeli lahaayeen ee waxaa baday ee caruurtoodii intuu god ku xareeyey sideed bilood god ku hayay ee habeenkii ugu dambaysay markuu ogaaday in dagaal lagu soo qaadayo kala baxay beeshiisii kala baxay ogaaday in la saydarayo intii kalena aan u sheegina kaga yimi cidla ayaa markii uu sidaa ku sameeyey ee beeshiisii kala soo baxay isagoo ugu sheekaynaya beeshiisa gacan libaax baynu ku duulaynaa ayay saraakiishiisi waxay u sheegeen haddaynu dhaafno deegaankan habar jeclo wayna arkayaan inaanu meesha uga soo baxnay halkan na dejiya
inta aynu eegna sida wax noqdaan in la qabsado intii in la laayay inay survivean falsafi aan u dhageysta beeshii suux kaane meel oogiyo u dhaxeysa aynaba iyo kaana ninki aynka ku sameeyay way isbarbar taageen hadaba kuwi caruurtooda u laayay ku caruurtooda u laayay sida u galay iyo kuwi u dadkooda laayay ilaa janankoodii lahayo caruur yar yar ay soo qabatay ayaan waxan maqlay deegaankii bariga burco oo isagii isu soo barbar taagay oo wasakhda ka maydhaya oo dambiga ka maray isagii uu isaga dhigay iyagii ayuu wuxuu isaga dhigay daah buu isaga dhigay iyagii buu daah isaga dhigay caruurtoodina wuu laayay ilaa jarankoodina waa la qabtay beesha bariga burco what's going on sixirka weyn falka weyn wax walba ka weyn waxaan waa waxaynaan arag waa yaab taas aniga yaab kumar hore iga dhamaaday laakiin bal nin yidhi ani cid iska reeb anigu bar hore bare hore anigii dad kaleba ayaanu nima dhihin ba anagu ma idiin sheegay anugu iminkaba magaxumad ayaa sharaf darada ma idinku yidhi anugu isaaq miyihi waa baha isaaq taladayaale baha isaaq yaa qorshahale baha isaaq yaa magacana ka xumaaday baha isaaq miyaanan shan goor idiin sheegin waxaasaan ka sii digayay balse qoladii ga'da 36 way la garan waayeen waan ku war magaxuma soo socotay iyo sharaf darre abid hablihii nuguur beelayaane war ka baxay baan ku way iga diideen maanta iga barbar ooyayaan allah maxaa ila helay isaaq maxaa helay 900 oo goorna waxaan ku war isaaq ma tihidine war dabada ugu baxo ku dhawaaqa dhaqankiina iyo u qeyshada oo ka baxay waxba ka soo dhiga weyno ka soo socda sharaf darrada iyo magaxumadaas ayaan u diiday dadka leedahay G36 balse iga may maqlin waxa san arkaya oo ka daran kuwi gudida G36 maanta burcay joogen waxa ku sii socdaan buurti siyaasigoodina buurti ku sii socdaa waxa isweydiin leh waa sixir on garanaya sixir ka weyn sixirku waayo waxyaalo badan ayuu sixirku ka qabtaa sixirku wuxuu ka qabtay inaad caruurtaada layso sixirku ma gaadho halka sixirku ma gaadho iyo falku ma gaadhaan inaad hooyadaa disho sixirku ma gaadho inaad caruurtaada layso laakiin wax kale ka falayaan isaga uu jiclaato mooyaane meelaha ma gaadho sixirku awooda ma leh balse waxaad weydiinayaa gudidii reerka Garxajis iyo siyaasiyiintiisa burca yimaadeen burca markay yimaadeen waxaa loo soo dhiibay lacag soo kala furfura la yidhi reerka soo hee kala furfura iyaga hadaba maxaa ku dhacay labada reer ee soo diray waxay leeyihiin jabhado ayay leeyihiin habar wal waxay leedahay jabhad laba meelood degan mid berbera laga sameeyey eeriyadeeda ee la faruug miyaa la yidhi meesha mijacasaya miyaa la yidhaha ayaa laga sameeyey midna gebiilay bay degan tahay saldhigeedo iyo hargeysa daanta waqooyigay degan tahay ina muuse biixi iyo taliyayaal bay leeyihiin waa laba jabhadood labadaa jabhadood waxaa ku xigta jabhadda habar jeclada oo ceel fuyn agtiisa degan ayaa jirta iyaduna leeg saddex jabhadood bay leeyihiin labadaa beelood baa iska leh iyaga toodii buurta fuushay ee ka badbaadinaysa kuwa ayaa loo diro waxa lagu yidhi nimanka naga soo qabta xoogayga qaato maxaynu nidhaahnaa kuwaana maxaynu hadaba nidhaahnaa ma arko dhallinyaro ficilku gaadhay ama garashadu gaadhay ama aqoontoodu gaadhay oo waxay waajib u leeyihiin samayn karaa raggii hore ku dhac buu lahaa ninka maxamed cali la yidhaahda ayaa beri aanu xaggaa ugu tagnay meelaha ayuu ayaan doondoono beriga meesha awdka aan ugu tagnay nin meesha naga galay asramta dabatana waxaan si su-aala weydiiyey wax badan bii iga jawaabi waaya nin ag fadhiya bay war waxaad weydiinaysama aniga weydiiye anaa kaaga jawaabaya marka wuxuu iga sheekeeyey mar uu ka dagaalamayay cadan jabhadii cadmeed iyo suuriya mar uu ka dagaalamayay iga sheekeeyey wixii dhacay iyo dhaawacyadii yacni waxaan uga socdaa ninka ku dhac leh dadkan waxaa laga heli jiray shaqsi ku dhac leh ninka lixle la odhan jiray kaloo qarankii burburinaya laakiin islahayn maxamed siyaad bare ka qabsada isaga oo ciidamadii haysta oo warshadda kabidda ee hargeysa haysta xamar oo dhan soomaaliya ayuu soo dashay waqooyi si uu hubka buurta u geliyay gacalibax maanta lixlaa la odhan jiray isagaa geliyay buurta ku xareeyay isaga oo warshaddii kabista haysa ayuu hubka halkaa ku xareysta yacni ku dhac raggii hore ku dhac bay lahayn maxamed siyaad bare isagoo janana ayuu jananadii iyo wixii ciidan ahaa ayuu habeen keliya waa tan idinka sheekeynaya ina laxwasiya wuxuu ku sameeyey saraakiishii saan heera siiyo isagoo booliis ahaan jiray oo professional booliis aan military
tababarkii sabadan haysan ayaa ogeeyeen inqilaabkii iyo revolutionkii uu sameeyay yaani ku dhac ku dhac ma wax la iska waayo wax ku dhacaale ragan maanta jooga ma wax ku dhacaale oo kuwan magacooda ku qaraabinaya dhiigooda iibsanaya ee kolba u imanaya si soo agtaagaya wax ku dhacay ragu sameyn jiray sameyn karay kuma jiraan kuma jiraan iyadana waa su'aal isweydiin leh waxaan waxaan doonayaa inaan kaga baxo aan soo galay waxaan doonayaa inaan weydiiyo saddexda jabhadood baa jira teeba la soo xareynaya ninka tiisa la soo xareeyo ayaynu eegi doonaa insha allah waxay ku xidhan tahay saddexda jabhadood ee muuse biiximid leeyahay ee beeshoodu leedahay in la soo xareeyaa baynu sugaynaa marka hore markay jabhada muuse biix uu samaystay iyo reerkooda soo xarooto ayay tanina soo xaroonaysaa markuu muuse biixi dhaqaaqo ee maxkamad la soo taago ee looga aargudo wixii uu dad laayay ayay jabhadani soo xaroon doontaa marka maamul la yidhaahdo laga taago ee wixii saleebaangaal iyo wixii dembi galay iyana kaahin la soo saaro maxkamad ayay soo geli doontaa markaasay nabadda qaadan doontaa waxaana weeye ma doonayno cid kale waxaan maqlayaa tolaayay hala soo xareeyo tolaayay halkaa lagu soo xareynaya talo berbere qaar ka bu'aya oo bilaa ilka ah oo aan idhi xitaa haddii ay noo soo dirayaan inay ilka u soo geliyaan baa wanaagsan waayo bariis laguma cuno xaggan iyo baradho hadhuud baa lagu cunaa marka haddaannu qaqabanno hadhuud ma siin karo dee ma cuni karaan way wada ilkalaayiin kuwan berbere ka hadlayay iyagana waxaan farayaa inay ilka u soo gelisaan intaydaan noo soo dirin dad bilaa ilka ah inaanayda noo soo dirin iyagana intaasaan tala ku siinaya waxaasaan leeyahay jabhadeedu maaha mid cadhay iyo waxaa ka kacday jabhadeedu waa mid maamul u kacday maanta maamul baanu leenahayba maamul ka muuse ka weyn ka awood weyn ka farxad badan ka maxay haytay ka cusub ka iimaan wanaagsan aan maxay haytay aan dembi gelin aan cuqubo gelin maxay haytay ka kacay dulmi ka kacay wax keliya oo jabhada oo dulmi bay ka kacday laleeyahay tan baa jirta badi intaynu ka maqanay dulmi marka la yidhaahdo dulmi waxaa lagu tilmaamo dulmi ka kacday tan baa jirta laba iyo soddon sadood dulmiya tii ka kacday waa tan waxaan leeyahay annagu maamul baanu samaysanaynaa doorashooyin iyo waxaa kuma jiro horaan idinku sheegay sagaal goor waan idinku soo celinaya maamul bay u kacday dhulkeedina wuu saydaraya maanta balse odayaasha xoogayga loo soo dhiibayo ee burca la wareegaya doonaya inay la tago noo keena halkaasaan idiin soo marinaya way dhegaystaan odayaashow waa mahadsantiin soo laydin ma soo dhiibin